مقدم الشهر السعيد النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور والرب تواب شكور بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. السلام الله عليكم داوديال idinki meel kasta joogtaan halkan waa telefishin qaranka Soomaaliya Ramadan al-Kareem ayaan idin leenahay kuna soo dhawaada barnaamijka duruusta Ramadaanka oo maalin kasta xilligan oo kale telefishin qaranka Soomaaliya si toos ah uga la socotaan. Daawadayaal barnaamijka duruusta Ramadaanka waa barnaamij Ramadaanka lagu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed loogu soo gudbiyo jawaanibta kala duwan ee diinta gaar ahaan duruusta ama mowduucyada la xiriira bisha barakeysan Ramadaan si bulshada muslimka ee Soomaaliyeed loogu faa'iideeyo maalin kastana mowduuc muhiim ah ayaan soo qaadanaa. haddii ay maantana mowduuceena waxa uu noqon doonaa sida ay tahay in looga fogaado dunuubta iyo dhibaatada ay keento iyo waajibnimadeeda fardi ahaan ama shucuub ahaan iyo dawlad ahaanba sida la rabo in dunuubta iyo macaasida laga fogaado maadaama aan Ramadaan ku jirnana ay tahay arrin ahamiyadeeda leh. waxaana mowduucaasi inooga wax badan inooga fahamsiin doonaa anaga oo waqtigiisana ugu mahadcelinay Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi oo culimada Soomaaliyeed kamid ah ayaa stuudiyaha ila jooga oo mowduucaasi wax badan inaga fahamsiin doona. waxaana xusid mudan in qaybaha dambe barnaamijka dadweynaha nala socda ee barnaamijkan daawanaya ay su'aalo ku saabsan mowduucan maanta aan ka hadlayno haddii ay su'aal qabaan ay la soo xiriiri karaan nambarada shaashada ka muuqda oo halkaasi ay naga soo wici karaan si su'aalo mowduucan la xiriira haddii ay iskaal ka qabaan ay u soo weydiiyaan sheekha halkan la jooga. ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo sheekha mowduuceena maanta ee ku saabsan dunuubta iyo sida ay tahay in dawlad ahaan iyo shacab ahaan la rabo in loola dagaalamo isla markaana xumaantaas iyo dunuubta dadka laga reebo wanaagan la faro. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى وحنا قارسيي بشي بركة سنيد رمضان ووناق بدنيد وإلهي سبحانه وتعالى وغم خراتك عي قرآنك إن يددكو كهليان هنون إيه هدايو iyo furqaan xaqa iyo baadilka la kala garto. idan bisha barakeysan ee Ramadaan waxa la rabaa inuu qofku yidii Ilaahay subhanahu wa ta'ala fursadu maalin bay soo martaa maalinkaasna dib u soo mari mayso. Ilaahay subhanahu wa ta'ala na gaarsiiba ku mahadsan inaynu ka faa'iideysano oo bisha Ramadaan ayna ciyaar nooga tagin. sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan rasuulkeena Kaleey salaatu salaam saddex qaybood buu u qaybiyay. awwaluha rahma tobanka u horeysa inay raxmad tahay, tobanka ku xiga inay maghfirad tahay, tobanka u dambeysana cidqu minan naar inay tahay. ilaan rasuulka Kaleey salaatu salaam bishu ama 29 bay ku dhamaataa ama 30 bay ku dhamaataa. marka tobankaas tobankii u horeeyay oo raxmadda ahayd ayaa waxa weey aan ku guda jirnaa inaynu ka faa'iideysano. mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu ay igu soo qortay aniga gaar ahaan in ummadda looga faa'iideeyay bulshada macaasida iyo dhibka ay leedahay bisha Ramadaan dhexdeeda. qofku haddii uu macaasi la yimaado macaasidaasi inay zuulinayso jamiicu nicmada Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu adoonka siiyay oo dhan inay baabi'inayso. nicmo ka weyn ma jirto islaamnimada iyo diinka iyo iimaanka. haddii qofku uu la yimaado macaasi bisha Ramadaan sida dambi qofku waduu galo uu uga helayo maaragtay ciqaab tiro badan, hadduu xasanaad la yimaadana uu uga helayo xisaab tiro badan iyo wanaag iyo khayr uu uga helayo oo ajarkiisa dhicif looga dhigayo ilaa nabiga Kaleey salaam uu ku tilmaamay halka xasano 10 jeer baa loo laabaya.
ilaa 700 ضعف 700 oo la laab ilaa laga gaaro sida ضعفigaas uu galayo oo xasanaadka uu uga helayo adoonku shayga xasanaad uu la yimaado ayuu macaasida iyo dunuubta uu gala bisha ramadaan dhexdeedana uu dambi inta la uga faa'iideeyo marka dadku inay dunuubta ka dheeraadaan dadka shacabka ah oo bulshada Soomaaliyeed dhamaantood iyo xukuumaduna iyo dawladdu inay si wada jira ula dagaalamaan macaasida oo dadkeenu waa dad muslima waa bulsho muslima waa bulsho diin iyo dhaqan iyo aadaab leh aadaabtii shariicada islaamka iyo dhaqankoodii in lagu xakameeyo oo ayna dhicin dad macaasi sameeya macaasidu way noocyo badan tahay waa dambi hadaad maqasho iyo macaasi hadaad maqasho way iska daba dhow yihiin way macaasida iyo dunuubtu way isgalaan iyaga ayaa waxay baabi'inayaan dadnimadeena iyo sharafteena iyo dawladnimadeena xilaa xeer nabiga kaleey salaam uu gaarsiiyay qofku haduu hal dambi uu galo ama macsi uu ku dhaco qalbigiisa oo nadiif ahaayo cada ayay meel kamid ah madoobaanaysa dambi kale haduu ku daro qayb kale madoobaanaysa qayb say u socdo qalbigii nadiifta ahaa ee cada ee waxa way xaashida cadko kala ahaa macaasidu markay ku badato isaga dhan uu madoobaanaya qaafil buu noqonaya wuxuu halmaamaya cilmigii wuxuu halmaamaya quraankii wuxuu halmaamaya xigmadii wuxuu halmaamaya fikirkii iyo maskaxdii qofku uu ku howlgali lahaa oo diintiisa iyo dhaqankiisa uu ku ilaashan lahaa oo dhan baa ka lumaysa markaas waa ka xadiidka nabiga kaleey salaam uu yiri innal quluba la tasda'u kama yasda'u al-hadid qulubta waxa ku dhasha mirid ama waxa ku dhasha daxal baa ku dhasha birta hadii banaankaas la dhigo way daxalaysataa qulubta bini aadamkuna sidoo kale ayay u daxalaysataa waxayna ku daxalaysataa macaasida hadaan laga ilaalinin oo laga dhowrin oo aan daacada ilaahay lagu xakamaynin hadii markaas way faragoosanaysaa markaas ay macaasida dhex tabaalanaysaa idan macaasidaas inaan isaga digno oo mawduucaas uu yahay mawduuc balaaran oo u baahan barnaamijyo tiro badan hadana in dadka lagu baraarujiyo bisha ramadaan in macaasida la iska ilaaliyo koow waxa bisha ramadaan la yiraahdaa 3 sabir baa ku sugan oo culimadu ku qeexeen as-sabru 'an al-akli wash-shurb in laga sabro akligii iyo sharaabkii qofku uu cabi jiray maalmaha kale iyo bilaha kale uu sameyn jiray inuu ka sabro as-sabru 'an daa'ati Allah qofku inuu ku sabro daacada Ilaahay daacada markuu qofku gudanayo مثلا maalintii waa la soomaya habeenkiina qiyaamul leyl baa la iska raba nabiga kaleey salaam waa ka yiri man saama ramadaan iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi qofkii ramadaanta sooma oo ihtisaab iyo ajr iyo iimaan uu rumaysan yahay waajib ilaahay ku leeyahay inay tahay u sooma hadana qiyaamul leylkii la yimaada hadii ilaahay subhanahu wa ta'ala dambi dhaaf ku siinayaa qiyaamul leylkii marka hadaad ka wahsato oo waxa way aad kaslaan uu kugu dhacood ka wahsato oo salaadii taraawiixda iyo salaadii cishaha waajibka ahayd iyo waajibaadkii kale qiyaamul leylka laga rabay oo dhan aad ka wahsato waxa iimaanaysa qofkii inuu markaas uu jaaniskiisa ka faa'iideysan way marka inaan uga faa'iideysano bisha barakeysan ee ramadaan maalintii inta la sooman yahay macaasidii la iska ilaaliyo dunuubta ama mid yar ha noqoto ama mid weyn dunuubta waxa loo kala qaybiyaa laba qaybood mid xuduud waajibiso qofka haduu qof dilo ama uu zinaysto waxa weeye xuduud bay waajibinaysaa midina waa saqaa'ir oo dadkii inkastoo iyada lafteeda ay qaybo kamid ay noqonayso dunuubtii kabaa'irtaydo kale ay noqonayso oo qofku waxa la yiraahdaa haduu namiimiyada dadka la isku diray haduu daa'imo qiibada iyo xanti haduu daa'imo waxyaalihi kale waaweyn haduu oo yar yar haduu daa'imo waxay noqonaysaa dambiga kabiirada ay xuduudka waajibinayso oo kale sidoo kale ayuu ajir ka helayaa ayuu ka helayaa maartay ciqaab uu ka mutaysanayaa ciqaabta xuduudda uu ka mutaysanayo ayuu ka mutaysanayaa mid yar oo iyadana dunuubta saqaa'irta ah marka jamiicul macaasi dhamaantood in la iska ilaaliyo oo ay noqdaan dadku dad maalinkiina sooman habeenkiina qiyaamul leyl u taagan oo cibaadeysanaya macaasidiina iska ilaalinaya macaasidu way noocyo badan tahay oo maanta hadii la yiraahdo la qeexo iyadiiba kaligeed baan laga dhamaanayna intaas oo mawduuc kaligeed lagu soo qaadan karo marka waxa la rabaa dadku guud ahaan inay macaasida iska ilaaliyaan waxa ugu horeeya oo qofku ka bilaabanay ilaahay rasuulkiisa inuu caasiyo ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده ويدخله نارا خالدا بإله سبحانه وتعالى وقرآن كله قفك إلهي رسولك عاصية ويتعدى حدوده إلهي حدود كيسنا قدبه حدودك وحلقة وضع قفك مسلم كاه قف صورة بإسكية لمعه قفك صورة بالدنبي أقل معه إنه يسحسك الدلو إنه وحسك الدعو إنه وحسك الظلميو إنه معاصي إسك السمايو وقفك السوق بابا إنه حر ونسكية وحر بإسك السمين كرو معها حدود بالو سميي نبي عليه الصلاه والسلام وكحديثك وكو قيحي وليهي ان الله قد حد لكم حدودا
falaa tactaduuha ilaahay wuxuu idiin sameeyey xuduudka ha dhaafina ramadaanta xuduud baa loo sameeyey oo maalin bay ka bilaabanaysaa maalina way ku dhammaanaysaa sidoo kale salaadihii aynu tukanaynay iyo cibaadadii mid walba xuduud bay leedahay acmaashii kale qofka bini aadamka uu qabanayeyna sidoo kale waxay leedahay maaragtay xuduuddaasay leedahay marka xuduuddaas qof muslim oo ilaalinaya oo macaasidii iska ilaalinaya daacada ilaahay ku sabraya dadkiisii iyo bulshadiisii u shaqaynaya wanaaggii iyo khayrkii ka shaqaynaya marka insha allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa in shacabka soomaaliyeed guud ahaantood inay macaasida ka fogaadaan dad inaga nagamida oo bulshadeenna ka mida hadday ku kacaan oo dil hadday noqoto iyo hadday noqoto maaragtay macaasidii kalday zinadii noqoto dhammaantood qof haddaad aragtid walaalkaa ah oo waxa weeye macaasi ku dhaqaaqaya inaad adigii maaragtay ka taxadirto ood u sheegto macaasida shareecada islaamku inayna qabin oo haddii ramadaan dhexdeeda aad macaasi kula timaadana uu dembigii kugu sii badanayo dunuub badan aad ka faa'iidayso wey marka insha allahu tacaala dee dowladdana waaba waajibkeediio waajib wuxuu ka saaran yahay ilaalinta bulshadan iyo guud ahaantoodba dhaqankooda iyo diintoodaba in la ilaaliyo macaasidii dadka in lagu booriyo in loo qabto kulamo culimada loo yeero oo meelaha laysugu keeno bulshada dowladdu iyadaa awood leh iyadaa baawar u leh inay dadka isu keento dadka la wacdiyo wax loo sheego diintooda iyo dhaqankooda lagu baraarujiyo oo dadka waxa weye lagu dhiirogeliya dadku inay diinta ku dhaqmaan insha allahu tacaala barnaamijkeenu waa barnaamij ballaaran oo u baahan falanqayn tiro badane insha allahu tacaala mawduucaanu intaasuu ku kooban yahay laakiin guud ahaan macaasida in laga fogaado oy dadku iska ilaaliyaan waa mahadsan tahay kaasi waxau ahay daawadayaal sheekh nuur sheekh cismaan sheekh cabdulaahi oo mawduucaasi ku saabsan dunuubta ama macaasida sida lasaga ilaaliyo iyo sida loo baahan yahay in dadka looga digo in xumaantaasi aysan samaynin isla markaan wanaagga la faro daawadayaal haddii aad su-aal ku saabsan mawduucan aad qabtid telefoonka shaashada ka muuqda ayaad soo wici kartaa si aan su-aalahaaga aan halkaan ugu jawaabno oo sheikhu uu diyaar u yahay intaan barnaamijka ku guda jirno marka la yidhaahdo macaasida ama dunuubta inkastoo soomaalida badanaa macaasi marka la yidhahdo ay zino kaliya u yaqaano laakiin si cumuuman ahaan waa dunuubtaasi kala duwan sida waxyaabaha ay tahay iyadoo ramadaan lagu jiro qofka uu sooman yahay oo rabo inuu dembigii hore la dagaalamo waxyaabaha ay tahay inuu sameeyo si uu u dhowrsanaado waxa weeye waxyaalaha laga doonayo inuu qofku isku xakameeyo isku celiyo waxa weeye ilaahay daacadiisa wey haddii la yidhaahdo macaasida addoonku ha ka dheeraado waxa uu isku xakameyn karo waa ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa waxaa ugu horeeya qur-aankii inuu qof noqdo qof qur-aankii akhrinaya qur-aankii hadduu ka caajiso ama uuna aqooninba oo laga yaaba dadka qaarkood inay qur-aanka qaybo ka mida una yaqaanaan inay dhageysta ku jira siinan halo assalaamu calaykum calaykum salaam waraxmat magacaagii meeshaad joogtid xamarka waan joogaa xusn camiid bilaal alidaa xamarja baad joogtaa magaca maxaa lagu dhahaa xusn camiid bilaal ha marka barnaamijka hadaad la socotay su-aal ku saabsan sheekh waxaan weydiin lahaa ayadoo soon tahay haddaan filim fiirsado oo kale macnaha maxay ka dhigay soonteeyo ayadoo soon tahay filim oo kale haddaan fiirsado film haddaad fiirsatid film noocee ah filmaanta caadiga filmaanta caadiga inaad film fiirsatid adoo sooman waa mahadsan tahay su-aal kale haddaadan qabin waa mahadsantahay waxa weeye filimaantu way kala duwan yihiin waxa weeye waxyaalo un khayr ahoo wanaag ahoo cibaadada ilaahay ku saabsan taas waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka digay min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka muslimka ah wax maa la yacni oo dani ugu jirin inuu ku mashquulo ma aha wey weliba bisha ramadaan qofku inuu filimaan iyo waxyaalo musalsale iyo waxyaalo aan macno lahayn oo wax weyn aan qofka muslimka aan usoo kordhinaynin waxuu ku baashaalo ma aha wey baashaalku wuxuu kaa rabaa inaad qur-aanka ilaahay ku baashaasho inaad dikriga ilaahay ku baashaasho inaad ictikaafka masaajidka aad tagto masaajidka ku ictikaafto inaad cilmi barato cilmigii diiniga ahaayo ilaahay iyo rasuulkiisa kugu hanuuninayey oo dhaqanka wanaagsan iyo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ku tusayey inaad xaggaas aadid baa laga rabaa haddii ayna ahayn filimaan haddii khayr iyo wanaag iyo xambaarsan haddayna ahayn kuwaas wanaagga xambaarsan lagu diidi maayo laakiin middan xun oo musalsal iyo waxyaalaada waa wax maala yacniya wey qofkan aan waxba usoo kordhinin inuu iskaga dheeraado ayaa u wanaagsan
waxaa waxyaabaha kale soonka marka lagu jiro dhalinyarada aad waqtiga isku dhaafinay dhahan waxaa kamid ah laadhow oo kale mise baashan ayadana gamlada waxyaabo noocyadooda jira waxaas oo dhan waxba tari mahayaan qofku waxa la rabaa waqti inuu isku dhaafiyo waqtiga shaqada Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu diray ama qaranka uu shaqeeyo ama shakhsi oo bareefado wadanihiisa u shaqaysanaya ha noqdo shaqadiisu amalkaas cibaadadu kamid yahay way bisha ramadaan haduu shaqeeyo amalkaas cibaadadu kamid yahay hadaad amalkaaga ka soo faaruqdo intaad laandho ciyaar lahayd oo fadhi ku dir gali lahayd oo shax maanta kor taagnaan lahayd waxa wanaagsan inaad masaajidka tagto oo i'tikaafto aadan awood u lahayn oo masaajidkii aadan tagi karin inaad qolkaaga camiratay quraanka akhrisatid way waxaad ku mararowdo oo waqtiga iskaga lumiso madadaalo aad ku heshato way ku ag yeelaan way dad quraanka ka caajisto in la lumiyo loo baahan maya waqti in la lumiyo ma loo baahan waa inaad shaqo ku jirto ama shaqo qaran u hay shaqooyinku waa iska tiro badan yihiin ummadda baa kaa sugaysa inaad u shaqayso qaranka dhannaaba kaa sugay inaad u shaqayso dad awoodi kara adag dantaada kaliya u shaqaynayso shaqooyinku way tiro badan yihiin amalkaagi ilmahaagi tarbiyayntooda waxbaridooda iyada mashquul kugu filan way laakiin inaad waxyaalo aan macna lahayn oo maanta dhan shax iyo waqtigan iskaga luminaya iyo baladan la anuuday la ciyaari ama online ha ahaato mid kale ha noqotay waxa la rabaa inaad ku lumiso quraanka iyo dhikriga iyo i'tikaafka iyo علومتي دينta islaamka wixii ilaahay rasuulkiisa ku barayay waa la rabaa inaad ku lumisid su'aasheen kala dhaxdno mareysay waxyaabaha loo baahan yahay qofka si uu u dhowrsano waxyaalaha loo baahan yahay waxa kamid ah koow qofku waxa la yiraahdo lijaan baa jiro nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam xadiis buu wuxuu ku leeyahay ya ma'shara shabaab man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj dhalinyaroy qofkii awoodo inuu guursado ha guursado qofkii aan uhuba iyo waaya awoodi kari waayana dhageysi kala siinana halo assalaamu calaykum wa alaykum salaam wa rahma magacaaga meesha joogtid magacayga ayaan waxa joogaa Norway ayaan su'aal ku saabsan mawduuca hadii aad kala socotay macaasida iyo sida looga fogaado dunuubta kala duwan ayaan ka hadlaynay sheekh waxa weydiinaa macaasi maxay noqon kartaa inuu tafaasiilka bixiyo ana waxyaabaha dadka caadi ka dhacda macaasida noqon kartaa waxyaabaha qofka caadi ka dhacda sida inuu qof xanto inuu wax kala sameeyo macaasida gudista waa maasanta su'aal kale daadan qabin waa lagaaga jawaab insha Allah ayaan waa maasanta oo mahadsantahay gabadha waxa weeye macaasi hadii la yiraahdo wax kasto oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ogolayn ayaa soo galiyo nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri macaasi markii uu qeexay wuxuu yiri wax alla qofku uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ugu talagalin inuu la yimaado oo laga reebay oo awaamirta Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay ku qumtay inuu qofkaas la yimaado wixii nawaahida ay ku qumto la yiri laga tagana laga tago laakiin hada zina ku gooni ma aha zina hada macaasi hadii dadka qaar kood ay yiraahdaan macaasi al macaasi waxa la yiraahdaa dunuubta la gelayo dhama macaasi la isku yiraahdaa laakiin zinada ma aha kaliya kuma qaydna way hayaraato ama haweenaatay wixii dunuubta ah ee guud oo dadku ay gelayaan ayay ku saabsan tahay mana noqonayso hadii waxa laga rabaa xanti baa noqonaysa waxa noqonaysa namiimadii baa noqonaysa qofka muslimka ana way ka reeban tahay qofka muslimka mid been sheega ma beentu waa ka reeban tahay balanta inuu ka baxo waa ka reeban tahay dadka inuu xanto walow anta tadkura akhaaka bima yakrahu nabigu ku tilmaamay walaalka xataa qofuna waxuna ka raali ahayn ma ku dhahaysid way assalaamu calaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga meesha joogtid magacaygu waa nuur maxamed xaaji waxaan joogaa degmada xamar jajab nuur barnaamijka dad la socotay su'aal ku saabsan soo daa waa mahadcelinayaa ramadaan kariim adiga iyo sheekha waa idin salaamayaa dhammaan baahinta qaranka sheekh waxaan rabaa inaan weydiiyo haddii aad ka waran taraawiixda oo kale iyo xilliyada macnaha haddaadan ka qayb qaadan karin inaad masaajid tagto xaafadaada ka waran aad ku tukato taraawiixdii taajidkii iyo inaad guriga isaga dukatid saasaan ka wadaa halo waa ku maqla intaasaan ka wadaa waa mahadsantahay waxa weeye waad mahadsantahay qofku taraawiixda waa 20 ragcadood wey sida calaamada habeena imaam Shaafici uu qabo sida raajixa aymatul hadiithina isku waafaqsan yihiin 20 ragcadood wey 20 ka ragcadood nabigeena kaleey sallallahu alayhi wasallam muddo 3 habeena ama waxa way 4 baba lagu sheego ayuu dadka jamaaca ahaan u tukiyay kadibna nabigu waa joojiyay kaleey sallallahu alayhi wasallam oo wuxuu yiri shaygan waa sunno shayga sunnada in la idinku waajib yeelan ka cabsaday marka saas uu joojiyay
dadkii keli bay u tukan jireen ilaa khilaafadii sayidina Umar bin Khattab oo nabiga kaleey salaatu salaam xilligiisii khilaafada markii la soo gaaray sayid Umar ayuu wuxuu ka dhigay mashruuc in masaajidada lagu oogo salaada taraawiixda laakiin haddaad masaajidka tagi weydo kaligaa bay ka asaxaysaa adoo kaligaa aad tukan kartaa waana 20 ragco laba la isu raacinaya nabiga kaleey salaatu salaam wuxuu yiri salaatu layli matna buu yiri nabiga salaada habeenkii la tukado laba loo tukadaa hadii laga soo reebo sunnada la yiraahdo watarka marka taraawiixdu way ka asaxaysaa adigoo kaliga guriga kaaga asaxaysaa laakiin sida fadliga badan sayidina Umar bin Khattabna uu jideeyay waa in masjidka lagu oogo lagu tukado way waa santahay daawada kale xiga ayaan siinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacaaga meesha joogtid walaal waxaan rabay sheekhaas inaan su'aal weydiiyo si fiican marka ma la hadli karaa waa maqlaynaa soo daa su'aashaada okay su'aashayda walaala waxa weeyaan shaydaan Allah naga duleeyo kelmad macsi buu ka hadlayaa kulay su'aashan wadi macsi ma aha laakiin way u dhowdahay si fiican gabadh waa bir Ramadaan baa lagu jiraa si fiican marka gabadh baa waxay tiri way la fadhidaa waa qof weyn waxay tiri waxaan suxuurtii oo laba goorba inta Ramadaan dhexdiisa maalintii Ramadaan laba ahayd iyo habeen hore laba goorba mucjiso ay ugu dhacday mucjisadiina uma joojin ba shaydaan bay u sugnaatay si fiican mucjisadaasi waxay bay tiri aniga oo galmo ku jira galmana wax nin ah iyo wax hamiya iyo wax dana kama lahayn mar waxay ahayd bay tiri mar aan suxuurtay oo salaadii subax tukaday oo dib u yar jiibsaday marna waxay ahayd tiri waqtigii salaada subax ay joogtay in weysaysan rabeen haye marka ma maydhan wax jinaaba uma arkin wax oo galmo ana uma arkin wax shaydaan aan u arkay arintaas maanta waana fadhana Ramadaankaygu sidii ay tiri ma soo jeeday xilligaas mise way hurdaysay yaa walaal waqti ay soo jeedo oo ay soo jeedo mas waqti ay hurdayso waxyaabaha shaydaankii marka ay dareemayso walaal si fiican kuma maqlaayo maxaa dhacay waxaan ku yiri xilliga ay waxyaabaha hadda ay ka hadlayso oo galmada iyo shaydaanka ay waswaaskaasi ay aragtay waqti ay hurdaysay miyaa mise way soo jeeday waan jiifay tiri way hurdaysay waa hurday tiri waa mahadsantahay qabatay ma aha waa hurdo marka Ramadaankii arintaas waxba u dhibaysaa ayay soo ashir u tahay ya marka soonkii wax ma u dhibaysaa arintaas ayay soo ashir u tahay soo maaha walaalow si fiican kuma maqlay baliyad waa mahadsantahay insha Allah waxa weeye horta gabadhu hadii ay isku qarowdo oo iyadoo maaragtay jiifta ama waxa weeye ama iyadoo soo jeedaba hadii ay biyo ka yimaadaan oo qofku jinaaba ay ku qumto waa ka qabaysanaya saacadaas waxaan ogaaday ayuu ka qabaysanaya hadii laakiin qofku uu midaan baxaaskiisa u galmooday waxa la rabaa fajarku intuuna dhalanin oo waqti suxuur fajarku suxuurta dadka qaarkood qaar baa waxa weeye 9 saac iyo 8 saac iska suxuurta way laakiin wuxuu ku qumayaa xukumku fajrka saadiqa la yiraahdo way fajrka saadiqa waa iftiinka meesha salaada subax ay ka soo dhalato soo istaagaya kadibna dhinacyada iftiin guduuda uu noqonayo kaas buu xukumku ku qumaa xilligaas intaan la gaarin baa waxa la rabaa naagtiisa hadduu u galmooday inuu ka qabaysto intaan waqti fajr la gaarin marka ayada hadda soonkeedii waa iyadu soonku waa saxiix soonku waxba u dhimi maayo waqtiga ay soo kacday ka qabaysanaysaa waxna u dhimi mayso daawada xiga halo assalaamu calaykum magacaaga meesha joogtid xuseen codkaagana si fiican ma maqalnay laakiin su'aal ku saabsan mawduucan ka hadlayna haddaad qabtid soo daa والله حاجة منطقة بشهر رمضان مثل محمية التلفزيون تسكر المات من رمضان أيضا تاي فيلم مفيرسن كلامية سؤال هذا يعني نظر لا waxaan ka codsan lahaa inaad codka telefoonka igala socotid oo hadii aad wax iga shaashad mise wax ka daawanaysid aad iska deysid aan ka codsan lahaa si codkaaga uu fasiix igu soo gaaro maxaa su-aasha markaad igu celi mar kale waxaan ku dhahay walaal anigoo sooman telefishinka ama filimaad
adoo sooman musalsalaad iyo TV iyo adi filmaan nooc ay ahaadaanba ma fiirsan karaa miya su-aasha saas waa u fahmay sax maaha ma fiirsan karaa waa ku fahmay waa mahadsantahay waxa weeyaan daawashada waxyaalahan wanaagsan la diidi maayo iyo su-aashii yarkii hore uu na weydiiyey bay la mid tahay waxa weeye inaad adigu quraanka ilaahay iyo khayrka iyo wanaaga ku bashaashid baa laga rabaa haddii markaad fiirsashada waxan ama wararka iyo waxyaalaha dib bulshadii anfacaya ama adigaba saameyn kula ku anfacaya hadduu yahay la diidi maayo waadna fiirsan kartaa dhaaladuna dee nin walba gurigiisa u taala waxba dhimi mayso daawadaha xiga ayaan siinay assalaamu calaykum waraxmatullah hello assalaamu calaykum wacalaykum salaam waraxmatullah magacayga walaal deeqa la yidhaahdaa laakiin waxaan idin weydiinay su-aashan waan su-aashan maxay hayday way ka jawaabeen ha ka jawaabaan laakiin waan helay jawaabka laakiin waxaan u arkay ma laga qofkani waa qof furday kacayna wax galma ana ku jirin wax oo maydhasho ana miyaa looga baahnaa wax qoyaana ma lahayn qofkani wuu naxay hurdadii waa ka kacay waa naxay bay tidhi wax qoyaana iyo wax galma ana ma aan lahayn gabadhii hadda waa ku fahmay marka saasay ahayd su-aasha sidaa rabadaan uma joojin bay tidhi sidaydii baan ku soomay bay tidhi markaan qarway haddana sidii oo kale igu dhacday uma joojin bay tidhi waan soomay waana salaadahaygii iyo soonkaygii ma sidaasay xaaraan ku noqdeen mise waa xal baa jira wuu kaaga jawaabay sheekh laakiin mar kalena waa lagugu celinaa wuxuu yidhi in waxyaabo soonka waxba ma u dhimayso laakiin mar kalena waa lagugu celinaa waxa weeye waxaan hadday u qaadatay waxaan iyadiiba waxay u qaadatay iyadoon waxba ka imaanin inay maaragtay wax jiraan waxaas wax xuguma ku qumi maayaan waayo haddii wax yimaadaan ama qofku ay shahwa ka timaado shahwadu calaamad lagu aqoonsaday leedahay way ka duwanta xataa midda kale oo waxaa jirta xataa manida iyo wadi iyo medi wax la yiraahdaa kala jira qofku markuu kaadiyo kadib biyo yaroo wax yaroo isjiidayo soo baxaa jira waxaa jirta qofku hadduu culays qaado ama intishaar shahwa ay qabato naftiisa oo dadka farjiga kasoo qoyanaanaya ka mida kuwaas waa nijaasa la yiraahdaa laakiin manidu calaamad lagu aqoonsaday leedahay oo way ka duwan tahay oo ur iyo wax lagu dareemay leedahay lagu ogaado haddii waxaas ayna waxba ku arkin oo waxaan shaki kaliya uu yahay shaki yaqiin baa looga gudbaa wax ka dhimi mayso soonkaagii waa ku jira salaadaadii waad wadanaysaa qabaysna lagama rabo waxaan rabay in aad markas baan naga soo dhexgalay laakiin waxyaabaha ay tahay in qofka sida uu fogaado dunuubta iyo isku xakameeyo iska ilaaliyo waxa weeye horta lijaam waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka markii hore uu naga soo dhexgalay wuxuu ahaa xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa macshara shabab min istadaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastadi facalayhi bisoom qofkaan awoodi karin oo guursan karin facalayhi bisoom waa inuu soomo way dadka cusaabiinta ah ama dadka aan xaasaska lahayn ama dadka maaragtay waxay awoodi kari waayey way soomayaan soomkii muxuu u yahay buu yidhi nabigu fa ina lahu wijaa-un xakamu u yahay waa xakamaynaya qofku hadduu soomo shahwadii iyo dareen ajnabiga inuu fiiriyo iyo inuu doono iyo inuu ama laaca ama uu gaaro maba xataa ma haweysanayo waayo soonkaas naftiisa ayaa xakamaynaya lijaan buu leeyahay marka macaasida qofku adoonku uu gelayo oo nicmadiisii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo iimaankii oo dhan ka zuulinaysa waxa uu qofkaas uga badbaadi karaa inuu qof xakamaysan yahay oo daacada ilaahay ku xakamaysan way waa inuu quraanka akhrinayo waa inuu hadduu naag ajnabiya una fiiradeeda inuu u banaanin uu ogyahay inuu taabto ka sii fogtahay inuu qol la galo khalwo la galo ka sii fogtahay waa inuu iska xakameeyo qofkaas iska ilaaliyo oo noqonayo qof cibaadada ilaahay daacada ilaahay isku ilaalinayo markaas uu qofkii dunuubti ka dhowrsanaya daawada xiga ayaan siinaya assalaamu calaykum waraxmatullah hello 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 waa ku maqalaa waxaan kaa codsanayaa inaad telefonka igala socotid oo meesha isaga dhegaysatid waxa kale iska daysid si codkaaga fasiix igu soo gaaro intee joogtaa waxaa jooga magaalada Nairobi gaar ahaan Kenya mashiiqa su'aal weydiinaya su-aasha soo daa adoo salaad ku jirto Ramadaan mid aan xaqo qabatay marka xaqo ku sameeyay adoo Ramadaan maxaa dhale adoo Ramadaan ku jirtid ayaa xaqo qabtay maxaa sameynaysaa salaad adoo ku jirtid hadii xaqaad ay ka timaado maxaa yeelaysaa adoo sooman saas way miya waa ma santaa su'aal kale hadda qabo
waxa weeye xaakadu soonka way burisaa wey calaa madhabi imaamina shaafici xaakadan weyn oo qofka intay joofkiisa ka soo baxdo u soo gudbaysa xalqiga meesha la yiraahdo xalqiga waxa la yiraahdaa lisaanka gadaashiisa iyo meesha xalqigaas wuxuu haday u soo gudbaan xaaka weynna uu yahay soonka way burinaysaa wey marka waxa laga rabaa haddaad cumaamad wadatid darafkeeda inaad iskaga tuftid ama go wadatid marka iska tuftid wey haddaad meel aan masaajid ahayn oo waxa weeye banaan aad joogtid dhinaca bidixda ayaad isaga tufaysaa wey laakiin waxaa la ruqsaya kaliya riiqa candhuufta yar oo qofka lisaankiisa baan soonka burin laakiin xaakadaas weyn way burisaa waa inaad iska ilaalisid wey dib u liqi maysid hadday soo gudubto joofka intii ku jirto hadday kugu noqoto waxba kaa dhimi maysid laakiin mar hadday usoo gudubto carabka iyo ay soo gaadho soonka way kaa burinaysaa waa inaad ka digtoonato iska ilaaliso marka qofka haddii sida hadda uu ka hadlaya masaajid ku jirtaa waxa ku samaynaysa male maana xaalad wuxuu ka hadlayaa uusan maradiisu iskaga tiraya lisaanka laakiin marmar waxaa jirto qof hadduu hargab zaa'id yahay oo waxyaabo uusan ku talagal haddaysan ahayn kawar hadday ku talagal ay ku libdhato haddii uu qofku uu halmaansan yahay waxba ka dhimi mayso cumadii caadiga ahayd buu qofku hadduu halmaamo oo soonkiis uu jira oo saxiix u yahay haddii isagoo ishalmaansan uu cuno ama uu biyo cabo ilaahay baa quudiyey kadib markuu xusuusto iska tufaya wixii afkiisa ku jira daawadayaal haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka duruus ramadaanka ayaad la socotaa waxaan ka hadlaynaan waxa ay tahay dunuubta iyo sidata ay tahay in looga fogaado islamarkaana bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba loo baahan yahay in looga digtoonaado dadkana la faro wanaaga xumaantana laga reebo haddii xumaantaasi macaasidaasi mise dunuubtaasi la joogtaysto oo wax joojin la waayo cuquubada iyo dhibaatada ka imaanayso ku jiraa siinayna horta ugu horey alo assalaamu calaykum وعليكم السلام magacaaga meeshaa joogtid عبد المجيد الليبان waxaan joogaa muqdisho gaar ahaan weydii su-aashaada barnaamijka haddaad la socotay halo waxaan kaa codsanaa inaad telefonka igala socotid iska day wax kale aad dhegeysanaysid codkaa kor u qaad marka su-aashaada u gal waqtiga ka faaideyso su-aasheeda sheekh waxaa rabaa inaan weydiiyo su-aal marka aan weydiiye su-aalkeeda waxay tahay anigu waxaan ahay nin xaas leh si fiican marka waxaa jirto intaan la gaarin suxuurta oo kaleeto markaan xaaska tago oo kaleeto aan la galmoodo oo kale mataamini suxuurta ka hor oo kale haddii aad reerkaaga ku laabatid haa macnaha markii suxuurta inta la gaarin aan galmoodo marka aan soo kaco aan suxuurto aan salaada ka xaajiso kabacdi aan diirto aan salaada subax markaan ka xaajiso aan soo kaco oo kabacdi aan qabato waxaan su-aashaas macnaha adoo janaabadii qaba haddii waagu uu ku baro salaadii la gaaro wax dhibaato may leedahay haa aan salaada dukanin waa masan tahay waxa weeye xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad buu nabiga calayhi salatu wasalaam uu yiri qofku fajirka markuu dhasho fajirku wuxuu baabi'inayaa madowgii habeenka uu soo zuulinaya soo baaba'aya uu baabi'inayaa madowgaas dadka qaarkood aadaanka ay dhageystaan laakiin aadaan kuma xirna waqti suxuur wuxuu dhamaanayaa xilliga fajirku uu dhasho way fajirkaas hadduu dhasho haddaad jinaabo qabtay waa inaad ka qabaysid ilaan salaadii subax laga rabaa soomaa inaad tukatid way haddii laakiin adigoo jinaabo qaba uu waagu kuu bariyo salaadii kugu dhalato jinaabadii markaas aad soo kacdaad horey ka qabaysanaysaa salaadiina ka tukanaysaa soonkiisuna waa saxiix waxba kaa dhibi maayo dunuubtaas haddii la joogtay su-aasheena dunuubtaas haddii la joogteeyo cuquuba ka dhalanaysa cuquubo weliba aan fardi iyo mujtamac qof keligiisa qofka macaasidaas ku dhacay ama dunuubtaas joogteeyey keliya aan ku ekaanin laakiin mujtamac iyo bulshadii kalena u gudbaysa ka dhalanaysa tusaale haddaan soo qaadano huud iyo saalix iyo ummadihii nabigeena calayhi salatu wasalaam waa 69 ummadood baa ka horreysay sida nabiga calayhi salatu wasalaam uu yiri antum tatimuuna 70 umman uu nabigu yiri 70 ummadood ayaad dhamaystirteen oo macnaha waxa weeye 69 ummadood baa ka horreysay ummadda nabi maxamed baa 70 ku noqotay 69kii ummadood ee naga horreysay ummado badan oo kamid ah waa la halaajiyay maxaa lagu halaajiyay macaasi iyo dunuub ay kasbadeen sida huud iyo saalix iyo
xad ilaa nabiyullaahi aadam ku geeyo nabiyullaahi aadam markii jannada laga soo saarayay soo waxa ay qalad la galay buu macaasidu marka haday khaladkaas uu socdo matalan bazinadii baa joogto iska noqotay wadanku faqri baa ku dhacaya waxa way dhaqaale la'aan ku dhacaya amni darra ba dhacaysa dadka daalimiinta dadka dila iska xoogeysanayo waxay rabaan iska sameynaya waxaas waa nagu sii badanaya waa nagu sii joogto laakiin markii intaynu toobad keeno toobad nasuuxa oo rasmi ah oo qofku uu ilaaliyo kuliyatul khamsa wax la yiraahdo shariicada islaamku ay qabtaa jirto qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo aqligiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa waa shan shay shantaba in la ilaaliyo ay waajib ku noqonayso adiga naftaada iyo dadka kale naftaada xataa hadduu gaal yahay saa'irul adiyaan diimahu dhawaa ka siman kuliyatul khamsa la yiraahdo qofka diintiisa sanam isagoo u sujuuday hadaad aragtid ma taabanaysid ma caynaysid kama caynayso wixiisa qasto adiga maxaa ka qusay adiga muslim baa tahay muslimnimadaada ilaali diinta islaamku waa diin ballaaran oo nasiixa oo meel walba gelaysa marka haddii dunuubtaas aynu joogtayno waxaa ka dhalanaysa wadankeena inuu amni heli waayo dowladnimadii inay noo saldhigi weydo waxaa imaanaysa faqri iyo dhibaato iyo gaajo iyo wixiina laga rabay oo dhan nolosha bini aadamka oo dhan in la waayaa imaanaysa sidii qoomamkii hore oo nabigeena ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam baana dee loo halaagsami way ilaan waxaad u jeedaan oo dhan ee fitanta oo dhacaysa iyo dilka iyo waxaan aad u jeedaan waa wax bini aadamku ay gacmahooda ku keensadeen way wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa ilaahi subhanahu wa ta'ala uleeyahay bini aadamku waxay kasbadeen way waxaan sameeyay maxayna ku kasbadeen waa macaasidii dilku inuu xaraam yahay zinadu inay xaraam tahay inay dadka in la xanta ay xaraam tahay dadka in la isku diro inay xaraam tahay kulli beenta in la sheego inay xaraam tahay shariicada islaamka noo sheegtay marka inagii waxaana laga leeyahay war magacii diinta islaamka waynu sheeganaa muslim baynu nahay haddana waxaynu ku dhaqmaynaa isma lahaw dadkii baa la xaday dadkii baa la dili guryaha la dhici nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri taa ka una lahayn qofkii qaata oo dhul ah 700 oo arlaaq dusha loo saaraya ma isaga iska xajin kara hal arladan kaliya una qaadi karin way marka waxaana laga rabaa musliminimada 100% muslimiin u nahay laakiin dhaqanka islaamka in laga helo oo inuu ku dhaqanno diinta islaamka hadii kale oo macaasidan iyo dhibkan aynu joogtayno inaguna waynu halaagsamayna dhib un baynu ku jirayna inaan weligan ka baxaynin waxaasana ka dhalanayo dadka bini aadamka adduunkana way ka soo dhacday oo mu fircoon waxa ku dhacay waa ka maqasheen nabiyullaahi muuse markuu beeniyay isaga dhana badiya lagu qarqiyo isaga dhana waxa la yiri bax baa la yiri hal irid kaliya ku furan halkii irid markuu ku wada dhamaaday badda wada galeen hal mid baa lagu halaajiyo marka macaasida waxa ka dhalanaya waxa soo inta la eego dunuuba oo ummada lagu halaajiyo oo qofkii dambigan galay kaliya aan ku ekaanaynin laakiin saameynaysa meel walba حتى وقد أكتين النبي عليه الصلاة والسلام إنه يري قفكين هدو مال جيفو قف تارك صلاة هدو أجوج وينو كعيرة أر صلاة تكوي هدو تكوي أيو هاي سكر دير هذا وين لعنة بكو صلاة يسوي لعنة يسوي دكتي مركا الدون كي كلي يكون عميسة تارك صلاة كهوا ضد كي كلي حافظ الدجنا جوري قال الدجنا كل ويسامين يسوي مركا سين لو قد دكتون هذا وين ضد كمعاصدة سامينية ووحوي ضد كل حجرة وإن سيد وذجير الله دجالم وضد كشعب كاه iyo xukuumadda iyo dawladdu kulligood dadka qaarkood waxaad moodaysaa dawladda marmar badan ba waxa isdhahaysaa taliyaasha iyo dadka madaxda dawladda iyo wasiirada iyo mas'uuliyadaba kama saaran xarumaha ciidamada iyo dadka qaarkood meel waxaad arkaysaa dad laga yaabo sigaar iska cabaya ama cunno iska cunayo ama iska afran iyadoo ramadaan lagu jiro waa inuu qof walba taliyo walba waa inuu xiradiisa kormeero oo mas'uul inuu ka yahay dadkaas islaamka ah بيئة وبيئة إسلامة تدخل ضد إسلامة وين الحردي سيمشي مسؤولية وكهيو وين الله أركن ده حد جد بسميري وشريعة الإسلام كل حد جد بيا وين الجوكتيو دجالنك وين وعي جرين تكرلو قاضو تلسيادة إيه قيبها إيه حرمها تدك بشدة يسوي مدان أما عيد مد يسوي مدان أما تدك يسوي مدان سجود أهانا وحال روادتك شعب كا إيه الدولة لما أنتوا إنه ولا وضع الدريران معاصدة إيه ذنوبته إيه وح كست أضلكنا وحولي ما يهو qofka macsida sameeyay ama hal xiraha ku jiro ama gurigiisa kaliya ku jire hadaad ku fiirsato ku eegato isagiina maadan u naseexayni bari qiyaamana waa lagu qabsanayaa waa inaad u sheegto tiraado waxan macasi weeye iska dhaaf balaayadii soo degtana way calamaysaa balaayadii ku soo degtana balaayad hadii soo degto ummu saalixa waa daalix bali ninkana wanaagsan ninkana fiican ma kala taqaan daawada ayaa ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacaaga meesha joogtid magacayga xamdi ali dhahaa حمدي مياه ها تسمعين جوا تسمعين حمدي برامج كذا اللي سعودي سؤالك صابسن سودا معناها وحن أضيف شيء قبل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن محاربة شيء قنا ويديو إن قبك هدو سومية مثلا أو كلا
markuu weysaysanayo oo kale masan hoorsan karaa waa su-aasha koowaad aan raba inaan weydiiyo midda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa la dhahaa qofka cadayga oo kale dadka waxay dhahaan afka hadduu dhiig ku yimaado maaragtay soonkuu kaa jabaayaa ka waran ma cadaysan karaa oo kaleeto labadaas su-aaladaan rabaa inaan sheekha aan weydiiyo magar waa mahadsantahay xamdi labadaas su-aal insha allah sheekh wuu ku maqlayaa wuu kaaga jawaabi doonaa waa mahadsantahay waxaa weeye cadayga qofku waa cadaysan karaa bacda zawaal haddaan duhurka haddii la gaaro waxaa weeye waa karaahiyo sida imaamkeena shaafici uu qabo qofku inuu cadaysado ma ahan sababtoo ah luunka ama waxaa weeye qofka luunka qalfoofka yar oo ilkaha dushiisa ka saarmaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku haddaysto lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda allahi min riixi lmiski buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka caraf badan yahay ilaahay agtiisa riixil miskiga way marka qofku inuu cadaysado duurka intaan la gaadhin ka hor baa la rabaa inuu cadaysado oo waxaa weeye isnadiifiyo bacda zawaalna luunkaas uu isku reebo uu daayo ilkihiisa uu camimo si rafaadka iyo diifta ay uga muuqato ilan waagii hore waa ka duwan yahay way qofku inuu iska fiicnaado oo lama rabo waa inuu dareemo juuca gaajada iyo oonka iyo dhibka rafaadka inuu dareemaa la rabaa ramadaanta way waayo shaydaan baa qofka ku jira shaydaankaas waxaa ciriirinaya nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi yajri min ibni aadama majriya dami shaydaanku jirka bini aadamka si dhiiga ugu jiro ayuu jirkiisa ugu dhex jiraa shaydaanku way shaydaanka marka waxaa la rabaa waxaa lagu ciriiri karaa ugu weyn gaajada way qofku waa inuu gaajo iyo oon dareemo way tan kale oo haddaan cadaysado oo dhiigiga yimaado dhiiggaas waxaa weeye haddii dhiiggaas aadan ka luqluqanin oo afkaagiyo ila waa nijaasoobaya dhiig hadduu qofku kaa yimaado dhiiggu waa nijaaso way sida culimmadu mutafaq ay ku yihiin dhiiggaas haddii uu aad liqdid soonku waa kaa burinaya way laakiin isagoo carabkan keliya saarsaaran waxba kaa dhumin maayo waa inaad ka luqluqatid wey saacadda ilkaaga ama ciridkaaga uu dhiigaan waxaa la rabaa inaad biyaha qaadato ka luqluqato kadibna aad iska tufto wey saasuuna soonkaagi nadiif ugu weysada marka aysan weysada waxaa la yidhahdaa mubaalaqa wax la yidhahdaa jirta oo mubaalaqada waxaa la yidhahdaa qofka 3 jeer baa loo ogolyahay inuu sandaarsado wey mid afraad haddaad ku celiso oo midda afraad ay kugu tagto soonka way kaa burinaysa mubaalaqa la yidhaahdaa ama sanka ku shubo ama waxaa weeye istinshaaqa sanka markaad biyaha ku shubanayso 3 jeer baa lagu ogolyahay oo shareecada islaamka u xadiday midda afraad hadday kugu tagto ama mid shanaad ay kugu tagto way kaa burinaysaa soonka laakiin 3dan mashruuca ah haddaad la timaado waxba kaa dhimi mayso haddaadan adigu kas ugu shubin meeshii way oo gadaal ugu adoo haddaadan kas ugu inaad ku qabowsatay iyo waxaas aadan ula aadin waxa weeye waxba kaa dhimi mayso laakiin midda afraad mubaalaqa la yiraahdaa haddaad ku xeel dheeraato soonka way kaa burinaysaa laakiin la saddexda kale saddexda mashruuca waxba dhimi maayaan daawadayaal guud ahaan barnaamijka duruusta ramadaanka waa maanta ka hadalnay macaasida iyo dhibaatadeeda iyo sida ay tahay in loola dagaalamo dadka wanaagan loo faro xumaantana looga reebo dowlad ahaan iyo weliba shacab ahaan sheekh nuur sheekh cismaan sheekh cabdulaahi ayaa barnaamijkaasina ama mawduucaasina inoo diyaariyo halkan wax badan inaga fahamsiiyey ajar iyo xasanad ilaaha ka siiyo anigoo cali abdiraxmaanna dhanka xiriirinta ayaan idin joogay waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saaxiibaday dhanka farsamada inoo jooga anagoo isku duwan barnaamijkan lamida intaan kulmi doono ramadaan oo keliya بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبا يا مرحبا رمضان